Kalfadhiga afaraad ee baarlamaanka Soomaaliya ee shalay furmay ayaa la filayaa inuu ka duwanaado saddexdii kalfadhi ee ka horeeyay. Waxaa la saadaalinayaa inay hareeyaan doodo siyaasadeed oo aad u adag iyo mooshinno iska soo horjeeda. Xildhibaanada qaar ku doonaya in lagula xisaabtamo hoggaanka xukuumadda. Doodaha siyaasadda iyo wax ka beddelka dastuurka. Bishii May ee sanadkan, Golaha Wada-tashiga Qaranka oo ka kooban madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa ku heshiiyey in wax ka beddel lagu sameeyo qodobo waaweyn oo ku jira dastuurka ku-meel-gaarka, taasoo taabanaysa qaab dhismeedka dowladda iyo nidaamka xisbiyada. Madaxda Golaha Wada-tashiga Qaranka oo uu ka maqan yahay madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdullaahi Deni ayaa isku afgarteen in meesha laga saaro jagada ra'iisul wasaaraha loona gudbo nidaam madaxtooyo oo ah in dalka uu yeesho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo tan iyo markii la ansixiyay heshiiskan wax ka beddelka dastuurka u ololeynaya sidii qodobadan baarlamaanka wax uga beddeli lahaa. Dalku madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ayuu yeelanayaa. Dalku laba xisbi ayaa siyaasaddiisa lagu tartamayaa. Dalku waxa uu yeelanayaa doorasho matalaad dhammaystiran. Dalka oo dhanna waa hal deegaan doorasho. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay inay sidaas u sameeyeen laba ujeedo: in dadka laga ilaaliyo wax kasta oo ay ku kala qaybsami karaan, iyo in lagu dhiirado wax kasta oo hore u dhaqaajin kara waddanka halka uu maanta taagan yahay. Guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in kalfadhiga afaraad ee shalay furmay uu horkeeni doono qaraarka habraaca ansixinta wax ka beddelka dastuurka oo hoggaanka dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada oo ay u ololeyn ugu jiraan in la ansixiyo. Arrintan waxaa si adag uga hor yimid hogaamiyaal hore xilal sare ka soo qabtay dowladda federaalka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo ku tilmaamay nidaamka wax ka beddelka dastuurka mid baalmarsan sharciga waddanka. Shirar aan loo kala kicin oo ka dhacay gudaha dalka iyo dibaddiisa ayaa lagu qorfeeyey natiijada ka iman karta ajandayaasha horyaalla kalfadhiga ee shalay furmay. Aragtida xildhibaanada ee ku aadan wax ka beddelka dastuurka. Bishii Agost ee sanadkan, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood aan loo kala kicin 2 maalmood oo xiriir ah yeeshay habraaca loo marayo wax ka beddelka qodobada qaar ee ku jira dastuurka ku-meel-gaarka, waxaana aragtidooda dhiibtay xildhibaano kor u dhaafaya ilaa iyo 50, waxayna muujinayaan aragtiyo iska soo horjeeda. Qaar baa doonaya in sidoo lagu qaato qodobada wax ka beddelka dastuurka ee ka yimid Golaha Wada-tashiga Qaranka, halka kuwa kale ay gebi ahaanba diideen in qodobadaas hadda la taabto. Hadda uu furmay kalfadhiga afaraad, ajandayaashiisa ugu waaweyn ayay ka mid tahay arrinta wax ka beddelka dastuurka, waxaanse aan la kala ogeyn halka aqbaliyadu jirto. Balse waxaa socda isgaashaanbuuraysi dhinac kasta oo ku doonaya intiisa ay meelmarto. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftigareen oo 3 cisho la soo dhaafay shir kula qaatay magaalada Baydhabo. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka ka soo gala maamulkaas oo tiradooda lagu sheegay inay kor u dhaafayaan 30 xildhibaan ayaa isla qaatay in la qaato heshiiska qodobada qaar wax looga beddelayo dastuurka, iyadoo aan la luminayn kuraasta beel kasta ku leedahay baarlamaanka marka la joogo doorashada matalaadda dhammaystiran. Xildhibaan ka qayb gala shirka oo diiday in magaciisu shaaciyo ayaa sheegay in xildhibaanada Baydhabo ku shiray ay isla qaateen qaadashada nidaamka madaxtooyo ee dalka uu yeelanayo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, meesha looga saarayo jagada ra'iisul wasaaraha. Waxaa kale oo xildhibaanku sheegay in la isla qaatay 2 xisbi oo keliya waddanku yeeshaan, sida ku qoran heshiiska Golaha Wada-tashiga ee Qaranka. Laakiin xildhibaanku waxa uu meesha ka saaray in la xisaabtanka baarlamaanka ee xukuumadda iyo madaxweynaha ay meesha ka bixi doonto. Wuxuu sheegay in haddaba baarlamaanka madaxweynaha xilka ka xayuubin karo marka lagu soo oogo dacwad, taasina aysan waxba iska beddelaynin. Hase yeeshee, waxaa jira xildhibaano aragtidaas diidan oo doonaya in xilligan la taaban qodobada xasaasiga ee ku jira dastuurka. Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mir oo ka mid ah Golaha Shacabka ayaa sheegay in baarlamaanka looga baahan yahay inay ka fiirsadaan wax ka beddelka qodobada qaar ee dastuurka ku-meel-gaarka ah. Xubnaha baarlamaanka Soomaaliya waxaa nala gudboon in qorshaha wax ka beddelka dastuurka aan si mas'uuliyad ku dheehan tahay ugu fiirsano. Waa qodobo taabanaya heshiisyadii siyaasadeed ee Soomaaliya gaartay dagaaladii sokeeye kadib,
waana arrin horseedi karta dib u dhac siyaasadeed. Xildhibaan Cabdishakuur waxa uu intaa ku daray in qodobada la doonayo in wax laga bedelo ay horseedi doonaan in meesha ay ka baxaan awoodihii xildhibaanada sida doorashada madaxweynaha, kalsoonisiinta ra'iisul wasaaraha, kalsoonisiinta xukuumadda, la xisaabtanka xukuumadda iyo in la daciifiyo xasaanada xildhibaanada. Suurtagalnimada mooshin ka dhana xukuumadda xilli kasta oo bilaabanaya kalfadhi cusub waxaa caado u ah inay soo baxaan sheekooyin ku saabsan mooshin ka dhana xukuumadda ama guddoonka baarlamaanka la diyaarinayo lana gudbinayo. Maalmihii u dambeeyey waxaa baraha internetka lagu wada xiriiro la isku dhaafsanayay dukumiinti 16 bog ka kooban taasoo lagu soo bandhigay eedeymo loo haysto xukuumadda ra'iisul wasaaraha. Xildhibaan Cabdishakuur Abiib oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya isaga iyo xildhibaano kale uu sheegay inay diyaariyeen mooshin ka dhan ah ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xukuumaddu 2 sano ayay jirtaa meelna uma socoto. Ra'iisul wasaaruhu ma gudanayo waajibaadka ra'iisul wasaarnimada. Waxaa moodaa inuu faraha uga qaaday madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuna ay faragelin ku hayaan baarlamaanka ayuu yidhi xildhibaan Abiib. Xildhibaan Abiib waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan mooshin ay ugu gudbin doonaan golaha shacabka. Habdhowraha golaha shacabka xildhibaan Maxamed Cabdullaahi Xasan Nuux ayaa sheegay jiritaanka mooshinada suuqa ku jira in mar walba baarlamaanka la furayo oo ay soo baxaan warar ku saabsan mooshinada. Laakiin ilaa iyo hadda ma jirto mooshin loo soo gudbiyey golaha shacabka ayuu yidhi. Waa maqalnaa mooshinadaas laakiin wax aan gacanta ku hayno iyo wax noo muuqda maanan arag. Waana wax dhaca mar kasta kalfadhi furmaayo ayuu yidhi xildhibaan Nuux. Kalfadhiga cusub ee shalay furmay baarlamaanka Soomaaliya ayaa la filayay inuu go'aamiyo masiiriye ka qaato qodobada la doonayay in wax laga bedelo dastuurka ku-meelgaarka Soomaaliya kaasoo la ansixiyey sanadkii 2012. Tan iyo markii Soomaaliya xorriyadda qaadatay 1960 dowladihii soo maray mid kaliya ayaa qaadatay nidaamka madaxtooyada ee madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen waana dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka hor iyo kadibba Soomaaliya waxa ay ku dhaqmaysay nidaamka baarlamaaniga ra'iisul wasaaraha hogaaminayo xukuumadda waddanka. Baarlamaankuna uu isaga kala xisaabtamayo hawsha loo igmaday. Aad iyo aad u mahadsantihiin daawadayaal.